بسم الله الرحمن الرحيم مقعد واحد تام عليه إن واحد كهذا يا مصروع يبيها إن حب وينه ما ترد كذا وين تدك قبي إذا صار هالك سؤال ككلية ما قالدو ما تبي رانتك كبحيسو واي فشل أنت أرين أن يد إن أما أن أقبل كرينه ماها وهاوي عند حكومة دوت كان كوكيلة ودوت كم تشه ما تحكومة دوت حنو كدوني إن أو نقفلنا إذا هالك مصروع يبيها إيه اللي واي فشل ما أي دمال صارتو هو حوين تدك عن تكوها يي لا حساب تمو وهالك وحمريين يلا ودينا أيون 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 فلنا إن شاء الله بإذن الله كريم مشروع بيها سيدا عايشة هم ما عمل كبيره المشروع إلا سو وذي مقالة ده وفشل ما وبيه سحق الجلاي لكنه سيدا وجدنا دولة شو شيء يضد نضنايا أيام مشاريع بدنا كل بحية سيدا وجد سيدا وفشل مكرا أيام مشكلة ليس ودية ما كان أي حكومة ضبط شو أرنكا أي ما عمل كبيره شيء إن شباب على جنب حية تحسن سوينا هذا نبغى البرفات كنا هاي مقالة تقرأ أنا واحد شيف عاقل عمر ديري يوسف كان سو شيء ده ديجان كوقوي جهرجيسة أنا قلت تحرى عيا خطبتي أما وربحنتي وكل حخرية وسير كم عدن تيجي بيها قلها برلمان كه أنا قا أرين كه تحرى عيا وحن أشيء جي الله بقى ضبان كه الله يا برتو مد غير سومالي لان وحن أشيء جي إيه لهيد وحد غير بعد دي دم بيها إن أنا بيا أنا ديدنا أنا يشرين أيان والله غير سومالي لان أنا أشيء جينا تسوى مد مد لبعض أنا شيء جي وحوي حكومة دوحن له ummadan idinka ka mas'uuliyad dalka ba hadii dadkii fandariska ahaa ee lacagta soo bixiyay lacagtoodii ay khasaare noqotay de wax in la qancinayo hadaan ummada reer Soomaaliland in maaha sida daraadeed waxaan leenahay xukuumadu waa inay daba gashaa cidii fashilka ka dambeysay de meesha hantiba ku baxday ummada reer Soomaaliland siiba reer Hargeysa de waxay sugayeen biyo intaas oo sanadoodna waxa la lahaa biyo la wada waxaan la isla hortagnaa reer baad diidan reer diidan inaan jirin ee ay meesha farsamo kale ay ka jirteen dewa taacadaatay sida daraadeed xukuumadda wasaaradda macdanta iyo biyaha waxaan uga fadhinaa cidii khasaaraha keentay haday dhaamkii tahay dhaamkii la yiri biya dhaam baa la xiray ee isaguna hawl iyo khasaare mooyaan aan wax kale oo laga faa'iiday aanay jirin biyihiina ay sidaa noqdeen waxaan aan xukuumadda iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha aan wax ka codsanayna inay arrinka daba gasho hantiga ummadda wax loogu qabanay hantiga la soo bixiyay cidii hantiga lunsatay de inay talaabo ka qaaday ummadda u soo bandhigtaan anigu raayi ahaan ka qaba anigoo ah Cabdi Cabdillaahi Haad Muuse Cabdi ma gubtay kana soo jeeda deegaankaasi waqooyiga ee Hargeysa waxaan halkan doonayaa inaan laba erey ka yiraahdo arrinta biyaha marka hore horta arrinta wasiirku uu ka dhawaajiyay ee ceelasha waa xaqiiqo waana wax dhaba muddo dheer dheerba waxaan ka hadlaynay ceelasha la qoday isku jira boqol boqol ka mitir inaanay ahayn ceelal biyo Hargeysa geynaya arrintaana in wax xukuumaddu ka qabato dhag xukuumaddii hore jalaq umaysiin way ilaahayna haddii tamaantu horta hadday fahamtay boqol ka mitir ee laga qoday tobanka ceel inaanay biyo anfacaya magaalo ahayn ay laba ceel yihiin weliba haddii la sii eego hal ceel bay noqonayaan mashruuca xunbawe baahashii la yidhaahdo balliga biyo xilkaa la xidhiyay laftiisa isla maalintii dhagaxa la dhigayay war waxaan kari ma aha mashruucii Hargeysa biyo u qabanayay lacag baa lagu cunayaa nimankana dheeman bay doonayaan oo dahab bay doonayaan oo meeshan il dheeman baa laydhaa dhagaxa laga gurtaa iyo dahabkii ya war sidan ha laga daayo markaana dhagax xukuumaddu way jalaq way u sii weyn waxaan ka hadlayaa hal qodob baan ka hadlayaa reer Hargeysa yaan mala awaal iyo reer Hebelbaabiye diidan iyo ballaa iyo waxaa la idinku shakayn waxaan leeyahay way qaldayeen nimanka beebka intay ka duween burcada cagafta gelinayay qodayay in dhalaanta ku qoday way qalday war maba leeftee maxay lulata marka biyo la helo ayaa la isku qabsan karaa meesha la marinayo iyo halkaasaa toosan iyo halkaasaa toosan meel aanay biyoba jirin markay cagafta maay dooneen biyo Hargeysa la keenay xaqiiqadoodu reer Hargeysa haddaa run doonaysaan waxay ahayd booyadahan kaga iibinayna halkaa burcada oo ceelka meesha laga qoday aanu ka baayacmustirinna biyahaanu halkaa kaga beenayna burcada booyada ilaa iskaashatadii booyadaha laga guray lacag oo la yidhi biyahaanu idin soo jeed waa baabul khiyaama waxaasoo dhammina innaga ayaa gonda istarayna biyana cabi mayno
biyana heli maynu intaynu noocaanayn waxaanu leenahay hadalkoo kooban waxyaabaha noocaasa ee danaysiga ee benefitka iyo danta gaar iyo interestka gaarka ah xukuumaddu ha ka dhex saarto danta guud ee mujtamaca sida ay tahayna dee tii hore tani ha dhaanto oo hakad wax walba hadaba gasho oo daraasad iyo injineers iyo cid iyo xaq u lahayd ee garanaysay iyo daraasad ha lagu sameeyo assessment waanu mahadsan yahay runtii wasiirku waayo mil guudkii lama dhayo haddii aan laga hadal waxa xaqiiqada ee rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka dee mala awaal iyo khayaal yaroo la isku maaweeliya ma anfacayso ragga waaweyn ee la soo baxaya tvda isa soo taagaya biyihii bay cididiida tefeladiidatfeen or waa bentin biyo la diidiya ma jiraan biyo haddaynu annaguna waanu ku meydhanaa daasadda oo adeer niman kale dhinacaasaa biyo laga helaayo war xaafadaanu naalaayo ilaahay naciibay nagatii booyad waxaan ahayn hargeysoodan baa biyaha u baahanay laakiin biyihii maaye waxa ka horeeya qofku inuu xaqiiqo ka hadlo horta biyaha waxa meesha yaalla guteeda la gaadho biyaha xunba weyne waa biyo mawjiida oo hay-adihii baadhay iyo dadka waxogogaalkiiba ogyihiin iminkadana 12 ceelceelka weli aan afkiisa la xidhini habeen iyo dharaar ay sidaa uga boodaan biyo waxaase dhacday wax farsamo xumo laydhaa oo hay-adda qodaysina ku shaqaleedahay oo lacagta lunsatay oo aanay sidii loo rabay waxba u qodin biyase la waayay ma jiraan waxaanu leenahay waa mawjiid dadkayga waan jeclahay